Welcome to my channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. صحابتي دقائق اكو حري يوتيوب شانل كي فيسبوك بيج كي قفل بفيديو قال قرد مانتي كل جن ايدل كي ولا لهي عن جعل ايز وماليد دمانتي محمد بشر وانا اسم راجع دي على اليوتيوب شانل يا دي على الفيسبوك بيج انت اصحاب دقائق يعني نقعد صوب ان صوب وقتي دمانتي مرك ور والدين هذا لنا هنا مرك وحني كعسنا هنا ان شانل كي سبسكرايب كريدان سيدو كان بالك فتان وايو ان شاء الله دي لان مواسيدك لي ان كو صعكنا فيديوز كان دمنا على كل كرتان رمتي انا وحن صورنا فيديوز aan islaahay hay aan islaahay ee waa kuwa runtii dhal gal waa muhiim waa dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ka hadalnaa ee muxuuyinka ama scholarshipska waxaan ka hadalnaa fiisiyasho dadka Republicka ee aad sida tooska ah ee u dalba kareyso adiga oo qof ku dacwoon adiga oo macnaheedu xalay qaxootinaa marin adiga oo ee qofna aan ku daba dugaalin maal dhin jirmasa ee qofna oo wakiilka ahayn ee ama aad si ama haato dacwo ama wax kale haate sida si lama saaxiib waxaan idin ka codsanayaa in aad videos kii si share gareysaan oo la gareysaan runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay marka aad la gareyso ee waxa jira wax jira YouTube algorithm marka aad la gareyso wuxuu arkaa videogaas inuu yahay video la qaadan karo la daawan karo macquul ah iyo arkaa kadibna wuxuu sii tusayaa dad kale hadii aad share gareysana waxaad ba tustay dad ayaad tustay marka saaxiib idinkoo maadsan aad iyo aad waxaan ka codsanayaa qof kasta oo video aan kanu si share gareeyo qof kasta oo video aan kana inuu la gareeyo insha Allah waa diilaa ilmo ee saaxiib sidoo kale waxaan ka codsanayaa comment yar taan dad yeesan wax talaa ama tusaale ama xitaa su'aal aad yeqtaan insha Allah waa diilaa waxaan isku day doonaa inaan ka jawaab su'aali nabiin Allah al-bari in kastoo waqtiga arin iska yahay laakiin su'aalahan waa kuwa muhiimka yihiin insha Allah diilaa ma ka jawaabi doonaa ee asxaabi een hadan taa inta ugu tago caawa insha Allah wadiilaa idmo een waxaan ka hadli doonaa runtii video aad muhiim ah oo aad muhiim ugu ah asxaabta ee green card loo riga een maxaa xalay aad ku danaysa kuwi macnaheedu xalay sanadkan selected ku soo noqday waayo asxaabadan ayaa jirta 30 ku dhawaad 30 macnaha 28 miya adiga 30 miyo qof oo waxa jirta een group winner isla oo ay runtii information ka isdhaafsada een anigu kan fiiriyaa mention mariya laakiin information ka marka aan ku sii isku dhaafsana aniga xitaa ima baahna oo macnaheedu maxaa lahay een sidaan nagu arkay markaas een marka information ka mesha ay isku dhaafsadaan een macnaheedu maxaa lahay ayaga ayaa caawiyo runtiina aad iyo aad ayay muhiim u tahay dadku is caawiyaan een asxaabi marka aan group ka sarkay wax badan waxaan arkay hal arrin oo aysan ka wada hadlaynin oo macnaheedu maxaa lahay asxaabta winnerska ahna ay u baahan yihiin een winnerska kaliya ma aha qof kasta oo DV lottery ama green card lottery rajo kale raba inuu apply gareeyo sanadka xiga sanadka sii xiga mar walba een raba inuu macnaheedu maxaa lahay guulka gaaro ama uu helo fiisahaas ayaa arrintan u baahan een khaasatan dadka hadda ku guda jira okay insha Allah wadiilaad madhawaan waxaan bilaabi doonaa inaan ka hadalno een DV lottery 2022 inaka insha Allah wadiilaad ma wax xigo oo hadda insha Allah wadiilaad ma apply gareysan doono hadii aad diyaar u tahay inaad DV lottery apply gareysato ama aad macnaheedu maxaa lahay codsato sanadkan insha Allah wadiilaad ma waxaan ka hadli doonaa ama waxaan soo dhigi doonaa videos la xiriira 2022 kiisa hadda kan ku jirno oo asxaab san idin sheegayo selected ka la soo doortay waa 2021 insha Allah wadiilaad ma waxaan gali doonaa ka hadalka ee warbixinadii informationadii 2022 kana oo soo socda okay een marka saaxiibay marka sidaas ay socod insha Allah wadi lahayno mid ka waxaan idin sheegayaa hadaa online gareysatay oo selected noqotay sidoo kale kaama reebaysay inaad 2022 hadana apply gareysato way wax soo baxay ma ogid soomaa saaxiibta qaar ayaa sidoo kale waxay soo weydiinayaan sidee aad ugu green card loo guuleysatay sheekadaadi green card ka noo soo bandhig weli marka waxaan u dayna sameeyo runtii laakiin maana sameeyo waxa kuma insha Allah wadi lahayno waa sameyn doonaa aan biin lahayn kan video ayaan ka sameyn doonaa saxaabi insha Allah wadiilaad maaha waxaan ka hadli doonaa wax la yiraahdo supporting document wax la yiraahdo supporting document waxa la yiraahdaa markii aad selected ka noqotay oo lagu soo siiyay case number iyo waraaqdi guusha ama selected ka inaad noqotay lagu sheegayay kadib waxaad samaysatay DS260 kaas waxaan dhahay waa scan macnaheedu maxaa la dibayaa sagal dhigi kartaa waqtigaaga qaado si aad waxba kaaga qadoomin runtii aad ayay muhiim u tahay arrintaas dadka qaar waxa laga yaabaa inay fursad ina ka carreysan samaysatay warka isla markii DS260 intay ku boodaan qalad fara badan ay sameeyaan marka arrintaas waa in kaga digayaa hadii aad dadka hadda selected ka kamid tahay iyo hadii aad dadka dambe oo 2022 ga selected ka noqon doona ama 2023 2024 walba aad noqoto mar walba dib ayaa sagadhi kartaa section walba hal mar ayaad buuxi kartaa safe inta tiraayaad maalin iska tiri kartaa waayo runtii inaad mar walba aqlashaan intaad wax qalado haddana macnaha maxaa lahay wax qalado wax saxdo wax qalado wax saxdo runtii credibility-gaaga adiga credibility-gaaga ayay wax yeelaysa ama inaad aqlashaan qof wax saxi kara aad waxa laga yaabaa mararka qaar inay tahay hashkeena ay ku furi waayaan ba DS260 mararka qaar waxa laga yaabaa inuu current noqdo hadii case current waxaan ujeedaa case number-kaaga tusaale oo kale waxa waaye number one qofka kuwaad oo kale ku soo baxay sanadkan marka current inuu noqdo yar gaaban interview lagu bannamay wixii oo kadibna aad wixii qaldamay aad ogaat current waxa loo jeedaa case kii shaqadiisa lagu guda jiro oo la sameynayo interview la bannamay hadii wixii current ka noqdaana si lagu furo waad kaaneysa marka
sida la furay wuxuu hor insha Allah hadii la imo waan ka hadli doonaa bin Allah al-Karim en laakiin insha Allah hadii la marta aan ka hadalno wax jiraa supporting document ga caawan rabnaa inaan ka hadalno oo ah en arinta ugu muhiimsan oo rabnaa inaan caaw ka hadalno okay en marka DS266 taas u buuxiso en waxa laga rabaa inaad diyaarsato wax jiraa supporting document all the supporting documents inaad diyaarsato ayaa laga rabaa supporting documents ku xigeen supporting documents waxa ay soo noqday qaybta hore ee passport-kaaga oo sawirkaaga ku yaalo information ka ku yaalo passport number-kaaga ku yaalo inaad taa ka qaadato sawir oo meel ku yaalo aad haysato ayaa laga rabaa ama computer kugu jir waayo way ku soo weydii doonaan insha Allah hadii la yimid sidoo kale waxa laga rabaa hadii la yimid ayn waraaqdaada dhalashada ama shahaadada dhalashada ayaa laga rabaa inay diyaar ku tahay sameeyso meel dhigo aydan diyaar ku ahaato si aad u iskan gareyso aad email ahaan u dirto insha Allah hadii la yimid markii ku soo weydii sidoo kale waa inay diyaar ku tahay marriage certificate kaaga haddii aad qof xaasa gabar la qabo wiil xaas leh hadii aad tahay sidoo kale waa inay diyaar ku tahay hadii qof hore aad macnaheedu waxa la isoo guursadeen aad soo kala tagteen waa inuu diyaar ku yahay macnaheedu waxa la wixii la dhahayay divorce een maana ma hala certificate waraaqdi furriinka shahaadadi furriinka waa inay diyaar ku tahay okay sidoo kale een hadii qofki ka dhintay oo macnaheedu waxa la xaas ka dhintay ama nin ka dhintay sidoo kale certificate ki dhimashada waa inay ku taala waa sameysataa wala sameysan karaa okay hadii aad wadamo badan martay ama aad wadan aan wadankaaga ahayn ama wadankaad ka soo abray gareen reesa ahayn aad u safartay sidoo kale waa inaad haysataa police clearance wax jiraa police clearance waxa waaye waa waraaqda inaad wadankaas aad dambi ka gelin cadeynayso aad ka keensato wadankaas okay sidoo kale waa inaad haysataa court record waa inaad haysataa court record waxa la yiraahdaa en sidoo kale saaro kale dambi ayaa lagu qabtay maxkamad ayaa lagu geeyay en cadeymo ayaa laga helay marka maxkamad wixii ay ka soo saartay document ay ka soo saartay card waa inaad keensataa en sidoo kale haddii aad waxaas document aad aad dhiibi karin marka laga soo codsado qaar code si partially inaad rabto inaad dhiibto ama qaar inaad dhiibto waa inaad waraaq inta qorto attachment aad ku darto aad tiraahdo ma dhiibi karo sababahaas jira oo weyn hadda ma hayo access u malihi saan ma aha process ay socdo passport oo kale waxa laga yaabaa dadka qaar inuu ka dhacay dadka qaar inay renew kareenayaan ayaa laga yaabaa en marka waxa aad muhiim ah inaad u sheegto tiraahdo passport-kaygi wuxuu ku jiraa under process waaye waa laga shaqeynayaa marka isuga inta soo baxayo kadib marka soo baxo waa in soo tiraa insha Allah tiraa marka support document ka dirto laba sekin saddex sekin gudahood waxay ku soo celinayaan oo ay ku soo dirayaan in armaric in response wax jiraa oo ah inay ku sheegayaan waahnay in information ka yaa support document ka waahnay kadib dib ay u fiirinayaan marka dib u fiiriyaan haday wax ka maqan yihiin DS260 ga iyo waxa soo dirta ay isku fiirinayaan marka isku fiiriyaan kadib waxay ku leeyihiin waxan ay ka maqan marka ay ku soo weydiinayaan horta DS260 marka dirto ay document ku soo weydiinayaan ayaga ayaa ku soo list kareen ay ku dhahaya support document kaas waa ina soo dirta ay ku leeyihiin marka waa ina dirta qarkooda aad heli karin waraaqor kadibna raac ku adresid sababta aad u soo dirin xilliga aad soo direyso wuxuu dhan waa inaad calaashaan sheegtaa kadib markii aad u dirtay kadib 6 asbuuc kadib ayay waxa ma 7 asbuuc ama 6 adigu bil iyo wax yar amal en kadib ayay waxay ku soo dirayaan confirmation ayay ku soo dirayaan confirmation kaas waxa waa waxay ku leeyihiin waan helnay information kaagi waxa ayaa ka dhiman waan helnay information kaagi waan wada helnay waxa ka ma dhiman waad fahan soomaa marka hadii ay ku soo dhahaan mar walba ay ku soo diraan confirmation ku soo diraan ay ku dhahaan en confirmation kaagi waa kan en information kaagi waa incomplete ama waa complete marka ku dhahaan incomplete ay ku dhahaan waa isla markii response ka bixisa waa dirta inta in case kaagi current noqon current waxaan jeedaa interview gaadi lagu balanayo wax walba calaashaan en waa caakirmaya case kaagu haduu yahay case fudud aan marka la ku sheego case kaagu haduu yahay case fudud runtii marka sabil ayaa dib lagu dhigi karaa ma fahad hadaa tiraa dib lagu dhiga risk ay jalaada sameysato mar walba waxa ku deeyaa interview inaad meesha ugu dambeysay aad geysan karto en laakiin en wiliga had degdeg kuma fiicna Soomaaliduna aad ayuu degdeg badan tahay runtii en yana degdeg runtii anigu en dadka siyaasadu degdeg ayaan kamid ahay inkastoo aan alxamdulillah shukrul caalamiin DS260 oo soo waxba ka qaldoonin oo waxba isugu soo noqon okay en supporting document kan runtii waxa la isaga qaadi jiray xilligaas waxa la isaga qaadayay en maxaa la dhahayay en safarada marka interview laga qaadaa laakiin hadda ayay cusboonaysiiyeen inaad document kan lagu soo diro okay DS260 hadii aad wali buuxin ama aad rabto inaad buuxiso runtii aad degdeg maalinba section buuxi waxaad ogaataa wixii hore aad sameysay oo macnaheedu waxa markaad codsanaysay inta selected lagu soo dhiin ku markaad codsanaysay 2019 kii gudihiisa ama 2019 kii gudihiisa markaad codsanaysay ama marka hore aad codsanaysay waxa aad diraysaa wax saas u sii macnaheedu buuran ma laakiin documentiga la fiirinayo oo aad staging ugu sameynayaan oo aad ay tahay inaad uga taxadirto waa DS260 process-kaagu ma meeshaas ayuu ka bilaabanayaa badanka xitaa ma fiiriyaan dib uma fiiriyaan wixii hore dhan waa difaanta soomaa marka waa inaad aad uga taxadirtaa okay en marka waxba ka qaldoomay DS260 aad buuxisay waxba ka qaldoomay waxaad tahay inaad saxdo haddaad rabto inaad saxdo waxaad u diraysaa email ayaad u diraysaa KCC ayaad u diraysaa ama maxalliga Visa Center-ka ayaad u diraysaa email markaas waxaad leedahay ciwaanka waxaad ku dhigaysaa unlock
my DST suvisi oo kale ayaad uga dhigaysaa, waa inaad unlock waa inaad uga dhigtaa ciwaanka, waa inaad saas uga dhigtaa oo tiraada ii unlock gareeya DST suvisigeega. Kadib message-ka meesha message-ka waxa lagu qoro ciwaankiisa aad ka dhigto Soomaa, meesha oo subject ay ku qoran tahay emailka, ka hoosana waxaad ku qoraysaa tusaale oo kale case numberkaaga oo dhammaystiran oo fuul ood waxba ka tegeyn eberada wax walba aadan ka tegeynin, sidoo meesha uu qoran yahay. Sidoo kale waxaad qoraysaa fuul name-kaaga, waxaad qoraysaa dhalashadaada, waxaad intaas markaad qorto kadib waxaad leedahay bliis iyo fura, waxaan rabaa inaan wax soxo. intaas ayaa kugu filan. Haddaad rabto xitaa haddaad ciwaanka dhigto unlike my DST suggesti haddaad ka dhigto, kadibna aad informationkan kuu sheegay case numberka buuxa, dhalashadaada iyo full namekaaga haddaad geliso, xitaa uma baahno way kuu furayaan. Marka islamarkii ha filan inay islamarkii hore kaaga intay uga boodaan ee wixii hore ka fulasay armaarika, way fiirinayaan dad caadiya ka shaqaynayo. Kadib asbuuc camal ama macnaha maxaa lahay asbuuc haddaysan ahayn xitaa adigu shan maalin saddex maalin meelahaas asbuuc wixii ku siman ayay kugu furayaan. Kadib markaas ugu furo haddana ha degdegin wixii oo dhan dulmar, kadibna insha allah hadii ilaahay mo macnaha maxaa lahay iska saafi kaasu doomi. Haddaad emailka aqoonin dat visa centerka insha allah hadii ilaahay description ayaan ku reebi doonaa ama comment sectionka ayaan ku reebi doonaa. Marka aad waxa muhiim u ah oon ku celcelinaya asxaabay, waxa big dealka ah oo loo baahan yahay waxa waa DS260 haddii aadan si fiican isaga buuxin ama a partial information aad gudbiso, waxaa laga yaaba xitaa in macnaha maxaa lahay aan interview lagu siin. Marka wixii aad gudbinayso meesha ku qorayso waa inaad isaga ilaalisaa. Waxyaabaha qaar oo macnaha maxaa lahay su-aalaha yes or noga ayaa ugu daraba, kuwa kale waaba lagaa sixi karaa, waxaa lagu dhihi karaa waxbarashadaad iyo wax, laakiin kuwa yes or noga waa inaad aad isaga fiirisaa. Drug dealer weligaa ma noqotay yes, haddaa iska tiraa kawar, weligaa dad ma dishay yes, haddaa iska tiraa kawar, iska ilaali marka. Okay, marka saxaabtida qaaliga in sha allah hadii la macaawo inta sayaa rabin inaan kala hadlo barnaamijka la xidhiidha gelinka lorriga runtii insha allah hadii la madhawaan waxaan ka hadli doonaa biidni illahi alkarim marka ay dhamaato bisha sideedaad oo kale, waxaan isla markii ka hadli doonaa aminta lagu guda jiro. Kolley saxaabi waxaan idiin sii sheegayaa anigu waxaa laga yaaba inaan iska mashquulo, waxyaaba badan rabaa inaan sameeyo, waxbarasho waa ku jiraa, waxyaaba ayaan diyaarsanaa way jirtaa. Marka ilaa bisha sideedaad labaatan iyo sideedeeda inaan si fiican diyaar waxa waayo mar walba video soo dhigi waaya laga yaaba, laakiin waqti kasta oo aan video oon waqti helo insha allah diilan waa soo dhigi doonaa biidnillahi alkarim. Marka asxaabay support documents iska ilaaliya, emailka aan hoos in kugu reebi doonana haddii aad rabto inaad DS260 mar labaad furto aad wax ka bedesho ama wax ku darto furo insha allah diilan. Ma asxaabta ma supportka iyo wax ka maqan yihiin hadegdeginina insha allah diilan ma wixiina tartiib tartiib u dhammaysta way fahanteen soo ma khayr badan ayaan idinku dhaafa asxaabay. Sidoo kale waxaan ka codsanaa video sii sheekaraysaa, waxaa laga yaaba mustaqbalka inaan noqdo full-time youtuber inaan noqdo. Haddaan full-time youtuber noqdana macnuhu waxa waa maalintii saddex video, afar video, shan video ayaan soo dhigaya. Marka asxaabay intaa igu caawiya sii sheer karay asxaabta la wadaaga, macnaha maxaa lahay whatsapp groupiska ku dara insha allah hadii lahaydmo telefonkayga anigu waxaan ku sameeyay reset ayaan ku sameeyay xitaa groupiskii macnaha maxaa lahay whatsappkii wixii dhan waa ka baxay. Marka insha allah hadii lahayd dib igu soo dari doontaan ayaan filayaa asxaabta ku jirta insha allah hadii lahayd numberkayga aniga ayaaba caawa leh haligudar groupiski waay telefonka ayaa iska reset garay insha allah hadii laedmo numberkii hoos ayaan kusoo dhaafi doonaa hadii aa laedmo. Marka asxaabay waxaan idinka codsanayaa oo idinka rabaa inaad video sii sheerkaraysaan, sidoo kalena laa giraysaan, labadaas ayaa naga caawinayaan dad kala gaarno, asxaab kala gaarno, asxaabta aan badsano, jamaacadu noo badato insha allah hadii laedmo. Khayr badan ayaan idin dhaaf asxaabay, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome to my channel.